waan saaxiibayaal goobtan aan ku sugannahay waa ceelka Mugweyn waxa isna garabkayga taagan Abu Ankhadar Colaad oo ah mas'uul sare oo Nalifa bal Abu Ankhadar ayaa inooga warbixinaya goobtan tadi iyo macal geela iyo abwaan hadii la ku roon yahay bal aad dad ma tan tahay mudan diyaar waxaan joognaa sabadii Mugweyn waxaan waa geeli soo arooray ee sibi iyo ilaha ka soo kala arooray waxa weeyaan waxaan waa geeli shimanaa ee dhalahayay wada feer bilaash dhalaho aad u cayiloon waxa uu leeyahay maqashana waa kii hadda dhalay marka waa sabooyinka caanka ah ee gobolka Noqbeed ee aad iyo aad xoolaha caanka ugu ah weeye marka caanuhu waa balbali dadku wadankuna waa barwaaqo marka saaka geel baan la soo hada farahayga wax ku yala habeed weeye marka caanihii deer dhalkan aad u cabnay wadaanti baa la shubay marka moraalka nagu maanta xusuus far badan ma mariga nagu dib u doobay marka aad bay u fiican tahay sabadu gelashuna si fiican bay u cabayaan wali aad looma soo dhaadhicin oo niski dhex ma gaarin marka alxamdulillah hadaan hawadii Noqbeedna ku dhex jirra habeeduna noo urto waa iska sii riixaynaa halganka aad baan u fiican in badan baad geela sii dhex socon baan u malaynayaa bal waagahaaga iyo xusuusaaga marka dib u celiso geela maxaa ka xusuustaa sidiisaba wallahi de geelu inta badan nolosha Soomaalida tiir dhaxaad buu yahay waa waxyaabaha waxa weeyaan wax walba lagu xusuusto haddii la rabo qofka Soomaaliga hal abuurka inuu wax amaano uu ku amaano tusaalaha u soo qaato geel iyo fardihi iyo oo wax dhaqankooda asal u ah noloshoodana aasaas u aha marka geel wax fiican weeye waxaan jeclahay meel kasta uu ka cabayo inaan ku istaago oo daawadaan ugu yaraan inaan daawadaan jeclahay inaan lisaan jeclahay inaan wax ka shubaan jeclahay kaligeena ma aha wax Soomaalida oo dhan sidaa ku ah sababtuna waxa weeye noloshoodu aasaas u yahay waa beeska noloshooda salka weeye marka aad baan gelow jeclahay urkiisa kaliya daawo ah hata gaaladu hadda ka maarmi weeyday oo hadda waxa weeye hilibkiisa mareeka kale iska gaarsiin lahay marka geel uu fiican yahay aadna waan u dadaarmaya gelay in la sii aad iyo aad loo si hagaajiyo anagu waxaan ku jiraa hawlgal gobolka Noqbeed iyo Erar iyo gobolada ogaadeen oo dhan ururku u qaato lagu kala baxay weli safarka anagii koob ma joogo xalay baan soo galay gobolka Noqbeed muddo waan ku dhex jiri doonaa sabooyinkiisa iyo ceelasha iyo bulshada iyo qaabkeeda iyo hawlo fara badan oo urur baa loo socdaa gobolka Erar baan ku xigsiin doonaa marka socdaal dheer oo shaqooyinka ururku ka mid ah yaanu soconaa marka insha Allah muddo waan si dhex socon doonaa gobolka Noqbeed waa gobol ballaaran oo baahsan xoolo fara badan ay joogaan marka socodkanagu waa sidaa insha Allah Erar baa ku xigi doonta aad aad maasan tii in badan baad ka sii caanacib doontaa degmada kan ah sidoo kale abwaan habiyo waayadan dambacaydhaha caanamadan cabin malaha saaka sawa xilo foorkaagu imikaabin xabiib waa caadi bal u hadalo geela u gabeeta bismillah dhammaan waan salaamayaa geel jira horta halkan ku sugan aad baan u salaamayaa geeli aad buu soo dhaqaaleeyay neef weyd sambowaan waayba hadduu dhalay yahay hadii uu maxaan ku dhahay uu rima yahay hadii uu kaleetaba waa isla wada eg yahay anigu hadda maxaan ku raaca marka kana hadal badan marka mar hadduu dhalay wiiy mashxaradii dhimasho waa yeeli weeye xaaladu insha Allahu ta'ala waxaan ugu baaqaya ummada Soomaaliyeed inay ku sii dadaasho dhaqashada geela xanaaneynta geela ilaalinta geela waayo sababtoo ah waa laf dhabarta ummada Soomaaliyeed weeye wixii kale todhan waa iska laawala
كوستراليا لا دهر شين وامركي وان عمبارين يا بود بان كلا دار لكو دان ولا قاعد لها مدارات قدت كم دارات ما تكجرت لو شين يجيل سايسد هاد بان وشر يكو وشك تيجا سحون وقلقلا يبا وان كشر مدارات كي واتا مركا جيلو هاد جولستان لا يجيل جرون هاد جولستان لا وين نكا مركا لا وين نوضكا واتا قدومي جدك ما قربو ايا هلكن تاجن قربو وهو يدي هلكن كا وحرنتي هلكن كا وحدنتي هلكن كا قدومي سودو هل يلا با هذه أدوات لتجنا من السوق وانينا داو ضيال هلكني ومقبلي هاد نقطع وان إنسان وأوجدين يصير حسي هم وجانين معلومها صاص هذا يبلهم بقى إن عاد موقع الله بيرجلين وعيجلين يه إيجين هو يوم كده ما شاءنا أكف وجدين أوجدين يصير حسي يا هلا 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 يا ه